بسم الله الرحمن الرحيم حل بانا ضافر الاستاذ محمد الحسين فرقوا الى فريا وحايا القران الى اخريا يا حل بانا نفسي وحان زورنا الى الملقى يبسر له قدوميها تلسوم عبد الكريم محمد ايج وحقول وين كان افريكا dadka magac leh ee magaca Soomaaliya u soo hoyeena waxa waajibna ku ah inaynu hanbaliyo gaarsiino dadka kalena ay ku taydaan ee qofki fuul galana talo u hanbaliyo amniyada ka horreysa xogayntu ha qaybiso minitiskii iyo kaabistii lifaaqii labadaba ha qaybiyo qof shacab oo aan hubaysnayn inaa xabad lagu isticmaalo laakiin kuwa afartan qodobe lagu soo daray ee xildhibaanadu ku soo dareen waxa weeye waa markii lagala hor yimaado xaalad gooniya marka sidaa loo fahmo waa lagu qorayaa okay qodobka 16-aad gudashada ciidanka xubnaha ciidanka booliisku sidaan u dhigaa shan farqadood buu ahaa waa la isku habeeyey waa la habeeyey wuxuu ahaa kow waxaana lagu kaabay farqada shanaad waxay ahayd xubin kastoo booliis ahay waa inaad haysataa kaarka aqoonsiga id kaarka tay sare iyo nambar ku muujinaya direyskooda laba xubin kastoo ciidanka booliis ka tirsanaya waa inay waajibaadkeeda iyo awooddeedu ay cayiman yahay saddex waa in hadda qoraal lagu sheegaa hawsha wixii saaran tahay waajibaadka iyo awooddeeda isla markaana lagu tababaraa puliiska weyn afar nooca tababarka ama xarumaha tababarka xilligiisa iyo wixii la xidhiidha waxaa lagu xusayaa xeerniidaamiye shan sarkaalka u dira hawl aan sharciga waafaqsanayn xubin ama koox ciidanka puliiska ka mid ah isaga ayaa mas-uul ka ah wax kasta oo khalad ah ama gaf ah ama khasaare ee ka yimaada hawlgalkan sidana loo yara habeeyey si loo ilaaliyo taasoo kale si loo ilaaliyo xilgudashada ciidanka booliiska xubin kastoo ka tirsan ciidanka waa inay leedahay kaar aqooneed aqoonsiga ciidanka dirayska ciidanka oo ku muujin yahay sumad u gaara xubin kasta waa la hogaajiyey taa hore xubin kastoo ciidanka booliiska waxay waajibaadkeedu u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka xeerarka iyo xeerarka kale ee dalka saddex waa in hadalqoraal loogu sheegaa hawsha ay xusaaran tahay waajibaadka iyo awooddeeda afar tababarada ciidanka booliiska iyo noocyadooda noocyadooda ee la siinayo xubnaha ciidanka waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamiye uu soo saaray wasiirku awal xeer nidaamiye ku joogtay waa in cidda mas-uuliyaddaale la sheegaa shan baa tanaanu habaynay waajibaadyada shaqo ee xubin ama koox loo dirayaa waa inay ahaadaan kuwo sharci ah isla markaana ku salaysan dastuurka xeerarka xeerar kale ee khuseeya ee howlaha ciidanka booliiska wabilaahi towfiiq in la asciyo gacanta ha taageen soo jeedinteenni
أسيسي. أنت على تشيو اللي بنا ذي ذلك أنت على هاي. فخر الدكتور الهبي والهبي. اللي بنا ذاك أمسك أنت على هاي. أول هبي. قاضي قط طبيعة تبنات وحاء سعية أفرت الحلبان إذا ما تيدن لحلبان وكاء مسلم كتبيهم وعضين سلا سواء سحقيا كواد بلا هبيجي فرقة كواد وحي غرنا حبين كستا أوقات السنة إذا كبوليسكا أو قلا في الدمبيات عقاب وحلقو سوي جاي الدمبي جو جيستي وحنا لصار يا عقاب تأي حمبار سنت هاي في الدمبيات كالقو سوي إيدي مركل لقو هلا سنة الله ورجع حبين كستا أوقات السنة إذا كبوليسكا أو لقو سوي إيدي في الدمبيات عقاب وحلقو هر جينا يا محكمة أو دولة عباشة كدن كعيدن كبوليسكا قطب كافري صدنات بوها كيف حكومة سوق الجسي عباشة كدن كعيدن كبوليسكا وشري صدنات بوها ما قابس تجود إذا عباشوين ككدن كعيدن كبوليسكا لحي صدنات بوها أود تجود عباشوين مركا وحالة سوق سوق قابس سد حلا قطب أفري صدنات ما دام غار لقى صاري قطب كان أفري صدنات سيدي سبوا الله لقى صاري بسمع حفيز كتب قال كعباشوين كيد دوينه وكيف سوق بين بوليسكا تو تلو ولا كسرعي شري سودانات بيو سوق البيت شري سودانات دي لحي سودانات واحد نقود السيد المركب وحن نقول يا حفيز كا أود حفيز كان ولا كسرعي ده وكسر راعية بيج كتمنات كعليا كتمنات كعليا لحية صدنات بين صهر رئيسين هنا طبنات كالي دي تيردي فايف كين وخريا نمبر كو قهر رئيسا لحية صدنات كو قدن بين هنا تيردي فايف كين بيج كطبنات كالي بيج كطبنات مجبتا وبيهم بواح ولا بدله وحنا لقوا بدله قطبع الصباح ودي كان سيدن لحية صدنات بس هنا صدنات نغرية لا بقى قطبع أفريقيا صدنات شرية صدنات دي لحية صدنات بس كسوروري بيفنت لا بدي قطب أنا كسوروري وحويان شنيه صدنات تبى دي كيسته بيتك تمنات شنية صدنات بيتك تمنات كعليا حفيز كتب قال كي يعب شوي كتدوينه ومرك يهرد يسوي قرنا سيدنا وقرن يا حير كان وحو أساس يا جودي تب قال كعب شوي كتدوينها هير قبل يا جودي عب شوي ككذا كأعيدا كبوريس كأنغنا يا هير قرن جودي تب قال كي يعب شوي كتدوينها هير قبل وحكي كملنا يا نصدح من ذوق القاع waxa tiraahday in borosiisar kuwa fog yahay soo kooba doodina ku jirtay taliyaha qaybta heer gobol buu ka bilaabmaya xogayaha fulinta gobolka iyo sarkaal qaybta gobolka u qaabilsan hawlgelinta gudida bagalka iyo cabsheegtu waxay awood u leeyihiin inay qabtaan baaraan isla markaana dhageystaan cabashooyinka ka dhanka ah xubnaha ciidanka booliska ta inay u yeeraan حمنها أما حمنت عيدا كا عبشة لقى سوق بيجي جاء هنا جوان كجاران عبشة لقى سوق بيجي مدة طبعا عشاء وتي عبشة يمكن كنت دينا وين راسه صعطاء وردنا تيجي دومي كنت دينا نراعنا كنت دينا ونراعننا أود كنت دينا عبشة كذا كعيدا كبوليس عبشة يمكن كذا كعيدا كبوليس كسومالي هذا وحمر كهلا لو قد بينا يا حفيز كذا بقال كيا عبشة يمكن تدوينا هير قبل بلو سوق بينا يا هير قبل حفيز كتب
xafiiska dabagalka iyo cabashooyinka dibadda heer gobol marka uu helo cabashada waxaa ku waajibay inuu darsayso markaana go'aan ka soo saaro haddii lagu qarci waayo go'aanka xafiiska dabagalka iyo cabashooyinka dadweynaha heer gobol waxaa cabashada go'aankaas loo soo gudbinayaa taliyaha ciidanka isagoo cabashadaas darsaya go'aan ka soo saaraya taliyaha ciidanka waxaa waajib ku ah marka uu helo go'aanka guddida heer gobol iyo cabashada farqada saddexaad waa inuu ka go'aan gaadha muddo 10 cashe ah haddii lagu qanci waayo ama xallin kari waayo cabashadaas taliyaha ciidanku waxaa u gudbinayaa guddiga cabashooyinka ciidanka ka dhanka heer qaran guddida cabashooyinka heer qaran waxay ka koobnaanaysaa 5 xubnood oo kale ah waatan guddidii markii hore guddidaasu dee buliis bay ahayd ba xubinta guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida oo guddoomiye u noqonaysa ta xubin guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ah ja xubin wasaaradda arrimaha gudaha xogeyn bay noqonaysaa ha xubin sarkaal buliiska oo ka tirsan khabiir ah kha xubin komishinka xuquuqul aadamaha ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland awoodda guddidu inay soo baadhaan marka ay helaan cabasho ka dhan ah xubin ama koox ka mid a ciidanka booliiska waxay qaadanaysaa tallaabooyinkan inay u yeedhaan dhinacyada oo saman u diraan inay dhegaystaan dacwadda dhinacyada inay go'aan ka soo saaraan dembiyada ku xusan farqadaha 8aad ee qodobkan go'aankooduna wuxuu ku ansaxayaa wanted tirada xubnaha codbixinta leh inay go'aankooda u gudbiyaan xiraalinta guud si ay ugu soo ogto dacwadda xubinta booliiska ahayd ee faldembiyeedkaas gashay xeeraalyaha guud waa inuu muddo 7 cashe gudahood ah ku ogaa dacwadda isagoo horgeynaya maxkamadda awoodda u leh wabillaahi towfiiq 5-iyo 7-aad iyo 6-iyo 7-aad guddoomiye halkaasi xeerilaaliyaha guud baa ahe waa maxkamaddii ciidanka dembiga la geynaye waa kala 2 xeerilaalinood qodobka 5-iyo 7-aad iyo 6-iyo 7-aad iyo 6-iyo 7-aad iyo 6-iyo 7-aad waxa weeye qodobkaa waa la saxayaa waxaynu ka dhignay xeerilaaliyaha ciidanka waayo xagga horey kaga jirta waa ciidan way ku qoran tahay marka xildhibaanada ogol 5-iyo 7-aad gacanta hadda haddaan soo koobo farqada koowaad waxay haddii qof ama koox ciidanka booliiska ka tirsan ay ka cabanayaan madaxdooda ama ay dhibaato kale soo daristo waxay codsigooda u gudbinayaan taliyaha ciidanka uu ka tirsan yihiin haddii taliyuhu waxba ka qaban waayo cabashadaas waxaa loo gudbinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska halkan waa toodi weeye haddii taliyaha guud ee ciidanka booliiska uu cabashadaa waxba ka qaban waayo waxay u gudbinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidana loo habeeyey meesha ay taliyaha guud ku qoran tahay waxaanu ka dhignay taliyaha ciidanka taliyaha guud mar walbaba madaxweynaha weeye sida dastuurka ku qoran haddii xubin ama koox ciidanka booliiska ka tirsanaa ay ka cabanayaan madaxdooda ama ay dhibaato kale soo darista waxay codsigooda u gudbinayaan taliyaha qaybta uu ka tirsan yahay taliyaha ciidanka halkaas bay ahayd taliyaha qaybta uu ka tirsan yahay wey haddii uu taliyaha waxba ka qaban waayo cabashadaas waxay u gudbinayaa taliyaha ciidanka oo jaranjaradii brosijarkii buu raacayaa haddii taliyaha ciidanku uu cabashada waxba ka qaban waayo waxay u gudbinayaa wasiirka arrimaha gudaha wasiirku marka uu helo cabashada xubinta ama xubnaha waa inuu darsaa go'aan ka soo saara farqada afraad baa lagu soo kordhiyey waa inuu ninkii booliiska inuu go'aan helaa waa qodobka 7-iyo 30 ee xildhibaanada ogol in loo codeeyo sidii xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen qodobka 7-iyo 7-aad 8-iyo 8 xildhibaan waa ansixiyeen 1 xildhibaan waa diiday 7 xildhibaan waa ka aamuseen guddoomiyuhu buu coday sidaas su-aasha ku yahay magac ciwaanka waa la bedelay wadashaqaynta ciidanka maamulada gobollada iyo degmooyinku markii hore ahaa ciwaanka waanu bedelay farqada 1-aad iyo 3-aadna waa laga saaray ciwaanku wuxuu noqonayaa
حريرك عيدك بوليسك يمام الله ذا قبل الله بقش لحية تمناد حريرك عيدك بوليسك يمام الله ذا قبل الله ونقول يا لبدا فرق الله دوا الله قصاري فرق الدكوات أو هيد فدية عيدك بوليسك قبل الله وحي قبلنا يا هولوها لا حريرة حوجين تنظام كي يسقط النبات قليا ده توا الله قصاري وحقلو تلسيا لو بدري تلسيا لو بدري ها فديه لو بدري تلسيا ده تلسيا ده قايبه حبالي فديه ده ها تلسيا ده قايبه لا دغ تليا تصدح تليا قايبته اي غوبلكو و هو ودا شقين لا ليهي غدوميه دغمدا ديستري كوميشنيركا غدوميه غوبلكا عيدمدا يا هيدها كلي قرنكا سنه لا دغ تلياشا قايبه بوليسكا غوبلدو وحي يا تاول لغا سار دغمدا لغا سار دغمدا لغا ساري دغمدا تلياشا قيبها بوليسكا غوبلدو waxay arimaha nabadgelyada kala shaqeynayaan gudoomiyasha gobolada dagmada laga saaray ha wana khriidi ha labada farqadood waxay u dhigan yihiin sidan farqada koowaad waxay noqonaysaa sidan taliisiyada qaybaha ciidanka booliska ee gobolada fadhiyaduma taliisada laga dhigay oo waxa noqonaysaa taliisiyaha qaybaha ciidanka booliska ee gobolada dalku waxay qabanayaan hawlaha la xiriira xoojinta nabadgelyada ee sugida gobolada halka fadhiyada taliisada laga dhigay halkan saddexaadna taliyaasha qaybaha ee booliska ee gobolada waxay arimaha nabadgelyada kala shaqeynaya gudoomiyasha gobolada halka district ay ugu qornayd intaas baa la saxay waxa kale la saxay ciwaanka wabillahi tawfiq ciwaanka baa la saxay xilibanada ee gacanta la dejiyo ee xilibanada diidan gacanta taageen ee yaa diin xilibanada ka amusay gacanta taageen qodobka lixiya fartaraad waxaa sixiya fartar xilibaan xidmadiidin lix xiliba waa ka aamustay gudoomiyuhu ma coday sidaas uu ansax ku yahay eecordon qodobka lixaad ilaa lixiyaa fartanaad ee lifaaqa soo jeedinta golaha wakiilada inta oo kale gacanta ha taagto هذا الكعلة تشوفيه